heshiis ka dhaco ee labada shacab ee cadaawadda kala qaaday ay isku calool furnoodaan ee dowladaas ay ku heelan tahay inay nabadda kaala shaqayso markaas ayaa shir wadankeeda uu qaybgali karaa marka madaxweynaha sharafta soomaaliya inuu dhowraal rabaa ee uusan sidii tasxigii meel kasta iskaga dhicin waan ka xumahay horta madaxweynaha inuu shir cadis ababa ouu qayb galo isagoo dowladdiisa iyo dowladda etoobia hadda dagaal ay ka dhexeeyaan oo uu ku dhawaaqay in itoobiya lala dagaalamo heshiiskii is afgaradka ee dowladda etoobiya uu hoggaaminay abiy axmed iyo dowladda somalilan ee muusebixi uu hogaaminaya madaxbanaanida raadinaysu oo dhul labaatan kilomitir ah oo bad ah lagu siinayo etobia dowladda somaliland lagu aqoonsanayo heshiiskaastoo dowladda somaliya aad ugu gilgilatay caalamkana garab ku siiyeen

madaxweynaha oo si adag arintaas ugu gelgelishay ee etoobiya waa isnaqaanaa ee dagaal ku baaqay inuu adisababashir ugu qayb galo aniga qalad ayaan u arkaa totali aduunkana qaladay u arkaan xagga diblomaasiyadda maxaa yeelay madaxweynaha si fudud ayaa loo sumayn karaa adduunka nidaamka dawliga oo jira waxay tahay hadday dowlad cadaawada idin ka dhexayso oo dagaal idin dhex maro ilaa heshiis nabad uu ka dhaco oo labada dowlad heshiis ka dhaco

haddii dawlada maraykanka anaga aan isdagaalno iskhilaafno inuu ka qayb galo qaladay ku tahay nowey ilaa marayanka heshiis aan lgalno maay tahy etobiabaabasao mee kasta dagaalasodaniga dowlada soomaaliya dagaal bay ku baaqday waa la socdaa arinta ina diblomasiyad ku alisay ahad dagaalbay ku dhawaaqday waa la socdaa arintaas si diblomaasiyad a in ku alisay ahayd dagaal bay ku dhawaaqday dagaalkaas ay ku dhawaaqday in ay ka qayb gasho shir kaladay ku tahay madaxweynhalis ma ana dowlada oo idil etobia shir umaaad kartay ilaama ay ka heshiinayaan dowlada soomaliya iyodolaa etobiaarintaas agarta ay la galeen dowlada somalilan ee madax banaanda raadinayso meeshaas ayaa waxay tahay in heshiis dhab ah arintaas memorandum of aderstandinki etobia iyo somalilan ay wada galeen ilaa laga laabanayo oo moqif dawlada etobiaarimaha soomaliya ay ka istaagayso و دولة الصومالي دولة إثيوبيا جينيان شرق أي كقابل جارك تدولة الصومالي ما لها عبنا كطاي أي فضيحة كطاي بري أي على قول حساب تمايح دولة كرامة